kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan seeray qorsho uu waday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku aadan maamulka Koonfur Galbeed iyadoo uu garab siinayo lafta Green Al-Shabaab oo guul darooyin culus kala kulmay dagaalka lagu jiro ee ka soconaya gobolada dalka iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay xarunta madaxtooyada Al-Shabaab ugu taalay saldhigooda ugu weyn ee degmada Aadan Yabaal oo laga qabsaday qodobada iyo qaar kale oo faafasanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilowne daawadayaal ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal taasi oo hadalhayn xoog leh ka dhax abuurtay baraha bulshada madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxa deganaan jiray amiirada kooxda Al-Shabaab saraakiisha ayaa waxay sheegeen in gurigan sawiradiisa la soo bandhigay uu deganaa kaba ku tukade oo ku magacaaban gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha dhexe sanado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaalada qadiimiga waxana hadda laga helayaa xogo hor dhac ah oo ku saabsan sidii kooxda ay u maamuli jirtay magaaladani sidoo kale Al-Shabaab markii ay ka baxeen Aadan Yabaal waxay hore u sii qaateen matoorada laba ceel biyood oo magaalada ay lahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoreynta degmada Aadan Yabaal ayaa qiray in Al-Shabaab ay qaateen matooradii laba ceel oo ku yaalay degmada Aadan Yabaal waxana uu ballan qaaday in dawladda ay si degdeg ah wax uga qaban doonto baahida dhanka biyaha ee degmadaasi Aadan Yabaal dhammaan dadkii ku noolaa magaalada ayaa hore u raacay Al-Shabaab waxana taasi lagu micneeyay in kooxda ay duqeymaha gabaad uga dhiganayso dadka shacabka ah Aadan Yabaal Al-Shabaab waxay u ahayd saldhig weyn oo weerarada gobolada Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan ay ka soo abaabulaan sidoo kale waxa Aadan Yabaal Al-Shabaab ay u ahayd il dhaqaale xoreynta Aadan Yabaal waxa guul weyn ay u tahay dawladda Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid ah yoolkeedii ugu weynaa todobaadkan halka Al-Shabaab ay soo wajihi doonaan saddex caqabadood oo ka quseeyo cimrigooda gobolada dhexe Al-Shabaab waxaa ku adkaan doonta inay sii haystaan dhulka hadda ay ka joogaan gobolka Shabeellaha dhexe waxaa meesha ka bixi doonta weerarada rugaal celiska ahaa ee laga abaabuli jiray Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen deegaanada Koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan qorshaha xigo xoreynta Aadan Yabaal waa in ciidanka ay u sii gudbaan gobolka Galgaduud oo kooxda laga xoreeyo deegaanada sida Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaanada kale deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hadda kadib ka nasan doonaan weerarada Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal waxana guushaan Hirshabeelle ay halganka ka soo hoyatay fariin u diraysa dowlad goboleedyada kale sida Jubaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed marka la eego guusha Hirshabeelle ee dagaalka Al-Shabaab waxaa la sugayaa goorta Galmudug ay xoreyn doonto Xarar Dheere iyo Ceelbuur oo ay u dhaqaaqi doonaan ciidanka ku sugan qaayib Dhuusamareeb iyo Wasil Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in maamul goboleedyada sida Jubaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dhowaan xoogga saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka Machadka Heritage ee ka soconaya Djibouti ayaa shirkaasi kaga hadlay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab madaxweynaha ayaa sheegay dhulka Hirshabeelle intiisa badan uu ka soo baxay gacanta Al-Shabaab waxaana uu tusaale u soo qaatay in hal degmo oo Hiiraan ka tirsan aysan maamulin kooxdaasi haruubkii inta buuxsamay buux dhaafay daatay Shabaab 15 sano intaa kadib dadku way istaageen waxay dhaheen maya nadaafad meelaad ka timaadeen ma naqaano nadaafad taasaa keentay guulaha maanta dalka in badan oo kamida laga gaaray inta kalena aan rajaynayn in laga gaaro dowladda Soomaaliya dareenkaasi markay aragtay iyo dadka shucuurtooda iyo dhibka dadka ay ku jiraan oo si un ay u rabi lahaayeen in meel maxaan ku iraahdaaye daaqad looga furo ama albaab looga furo ay ka baxaan dowladdu waxay qaaday tallaabadii albaab furidda ahayd
dadku si ay u kacaan u baxaan deegaanadooda ay muxuu ahaay u ilaashadaan doodo badan laga sameeyay qabaayil baa la hubaynayaa muxuu mushkil qabiil baa la galayaa mushkil qabiil waa soo maray laakiin tan oo kale ma ahayn mana u dhaweyn waa dib badnayd ma qurux badnayd wax loo xiiso oo maxaan ku raadaa la aada ma aha laakiin sidaan isu u dhow midna ma ahayn wax la isbarbardhigi kara ma ahayn marka dadku markay warsadaan waxaan idhaahdaa laba cudur soomaadu waxay dhiisatay laba daran mid dooro yacni qofka laba waxyaabood oo kala daran la kala dooridsiiyo ayaa la qiyaasay caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa laakiin laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaah waa macno badan mid ma jire midka fiican baad qaadaysa dadka soomaaliyeed markii doodahdaa la keenay qabiil baa dib loo soo nooleynaya waa run dadku xanuunka qabiilka weli waa dambeeya laakiin dekana kasii xanuun waxaan dhahaa marka war xanuunka qabiilku waa malaria cudurka malaria la yidhaahoo kale malaria daawadeedaa naqaana oo dadku ayagoo dhaqaatiir ataaa kuyniinaa la qaataa soo maha malaria dee dadku dhacdo den dabargooynaa la qaataa subax haddana qofka yaambadiisu inta garabka saarto beerfaridiisa aadaa waa cudurka qabiilka haddiiba dadku uu ku dhaco waa laga biskoodaa laakiin cudurka shabaab waa kansar madaxa gal maskaxda galay kansar maskaxda galay waa loo dhintaa ilaa maskaxda inta la qalo nus la gooyo xagga laga dhaco lama yeeli karo sida jirka intiisa kale la yeero nimankaani waa cudur kansar ah oo loo dhimanayo sidaa daraaddeed inaad ka shaqayso waaye in aanu cudurkaas ku dilin oo aad daawo u raadisaa qalliin kuma daawayn kartide nimankaas meel ay daawo ku leeyihiin mala dalka in laga saaro wuxuu waa fikir shabaab waxay ku salaysan yihiin ay dalka iyo dadka ku joogaan waa fikir fikirku dhalasho ma leh citizenship ma leh maxaan ku yidhaahdaa qabiil ma leh oo qowmiyad ma leh oo xuduuda ma leh intii qaadataa in waa wax isu ah intii qaadataa wax isu ah ha caddaadeen ha madoobaadeen ha gududeen intay dooran ha kala ahdaan nimankaasi marka daawo ma leh fikirku hadduu yaryahay xataa wuu soo cifaa waa socdaa in la gooyo bas uu leeyahay la jirida bixiyo shabaab in military loo difaaca bas maaha waa in ideologically fikir ahaan waa in loo difiir gareeya oo looga adkaada markii fikir ahaan looga adkaado fikirka laga adkaado uu dhimanaya waxaa isa soo taraya xogaha laga helayo kulan xarunta madaxtooyada ee villa soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi deni iyadoo la sheegay kulanka dhex maray labadan mas-uul in uu natiijo la-aan ku soo dhammaaday sida wararka ay sheegayaan xasan sheekh maxamuud ayaa ku gacansayray inuu saciid deni ka ogolaado in uu dibadjoog ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan koonfur galbeed taasi oo salka ku hayso muddo kordhinta uu samaystay lafta gareen deni ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay madaxweyne xasan inuu xakameeyo siyaasiyiinta ka soo jeedo koonfur galbeed ee ku sugan muqdisho kuwaasi oo ugu horreeyo agaasimaha madaxtooyada xuseen sheekh maxamuud xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in xasan sheekh maxamuud uu ku adkaystay in dowladda federaalka mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka oo ay ku jiraan maamulada sidaasi darteedna uusan aqbali karin dalabkaasi oo deni uu ku difaacayay lafta gareen saciid deni ayaa la sheegay inuu lafta gareen ka rabo xildhibaanada federaalka ee laga dooranayo koonfur galbeed si ay sare ugu kacdo rajada damiciisa musharaxnimo ee mar kale uu isku soo taago xeelka ugu sarreeyo ee madaxtooyada sannadka 2026 kulanka xasan sheekh iyo saciid deni ayaa gebi ahaanba ku soo dhammaaday natiijo la-aan iyadoo sidoo kale la isku fahmi waayey dalabaad kale oo uu watay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo